دمان وحان ربا هدي أن هاي دولة الجمهورية دا فدرال كسومالي أو غور أي مدحوينة الجمهورية دا مدانا محمد عبد الله محمد فرماجو يو حكومة دا غور أي رئيس الوزارة ها إن حكومة دا مدانا حسا على قيرة قد أن وزارة دا قدقى أولمبيكا دا حريرة دا سبورتيكا قيبي سكل الدوان بهوين تي سبورتيكا عيارتو يدى سوماليا دا ميل كستو و أي دوني دا كجوغان إنان إسوغو بشارينو isugu hambalyeyno dhamaanteen iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan teenba in garoonka stadium Muqdisho oo umada Soomaaliyeed marar badan ay su'aalo naga weydiyeen marar badan soo celintiisi sidii dadaaladaas loogu jiray oo horseed u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo barnaamijyada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre xukuumadiisa oo wasaaradani ay ku shaqeyso oo ay ka wada go'an tahay madaxda qaranka sidii loo horumarin lahaa sportiga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada maanta oo bisha ay tahay 7/20 waxa dhex tagay madaxweynaha jamhuuriyadda berri hadii Ilaahay yiraana waa dhameystirmi doonaan waxa ka qalab aruursaday Stadium Muqdisho oo ciidamada dawladda ku soo wareejiyay gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidamadii midowga Afrika ee degana muddo dheer ee ilaa iyo 8 sano ay dalkan joogeen alxamdulillaah waa wax Ilaahay loogu mahadiyo waa waxaan isugu bishaareynayno taariikh fog ayuu leeyahay garoonka Stadium Muqdisho waa ogada ognahay 7/8 ayaa dhismihiisii la dhameystiray 8/9 garoonkan wuxuu ahaa kan qaarada Afrika ugu sareeya waxaa lagu ciyaaraa ciyaaraha Soomaaliya sportiga Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan waxaa la dhahaa tuulada ciyaaraha Soomaaliya loogu magac daraayay runtii maanta horumarka sportiga aan ka sameeyney hadaanahay dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hadaanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa la wada ogyahay rajada sportiga Soomaaliya inay soo noqotay guulo Soomaaliya ay ilaa iyo barismaadkii ay gaari jirin ayaan gaarnay taasna waxa keenay moralka iyo niyadda madaxda qaranka ay ku hoggaaminayaan sidii loo horumarin lahaa sportiga iyo dhalinyarada taasa keentay in rajadu soo noqoto taasa keentay in garoomada kale ee magaalada Muqdisho iyo kuwa dowlad goboleedyada ku yaalana ay dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay ballanqaadyadeedii inay ka dhabayso haddii Allaha awoodda leh ogolaado socdaalkii ugu dambeeyay hadda Ra'iisul Wasaaraha golihiisa wasiirada ay ku shireen Puntland oo soo maray garoomadaas ayaa ka mid ah iyo dowlad goboleedyada kale in laga dhabeeyo sidii loo soo ballanqaaday dadka Soomaaliyeedna loogu jihayn lahaa horumarka sportiga taageerayaasha sportiga Soomaaliyeedna dhiirigelinaysa laftirkooda farax gelinaysa su'aalahaas waxaan u maleynayaa inay maanta soo gabagaboobeen maadaama Amisom ka qalab aruursatay garoonkii Stadium Muqdisho 7/20 August 2018 alxamdulillaah waxaan leeyahay inuu soo noqdo kubadda cagta iyo ciyaarihii kale lagu ciyaarayay qaaradda Afrika maanta waxaa madax ka ah dad ayagoo ciyaartoy ah imaan jiray halkan oo ku ciyaari jiray haddaan tusaale u soo qaato gudoomiyaha kubadda kolayga qaaradda Afrika 81-gii isagoo ciyaartoy garoonkan ku ciyaaray welina had madaxda waxay diyaar u yihiin inay imaadaan ay arkaan Soomaaliya waxay noqotay waddanka aan lahayn ciyaaraha fudud orodada garoonka budget iyo dhaqaalihii loo hayay waa la diiday oo in lagu sameeyo garoonkan hadda stadium banaadir oo kale waayo 6 riigo waaye qarashkana waxay ku bixinayaan Olympic Solidarity ballan qaaday inay bixiso waxay ku bixinayaan standard heer caalami ah national international standard waayo 8 riigo la rabaa stadium Muqdisho kala leh waxa soo dhana noo soo wada noqonaya dawladdu waxay diyaar u tahay dayactirkiisi bilicdiisi iyo in lagu howlgalo muddo dhow haddii Allaha awoodda la ogolaado kulligeen waa wada bishaareysanayna kulligeen waa isugu wada hambalyeynayna
ciidanka booliska jamhuuriyadda ayaana lagu wareejinayaa si nadaafadii iyo wixii kale loo sugo amnigiisa guud ahaan haddii allaha awoodda la ogolaado. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan dhaho taliyaha guud ee ciidanka, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, mudane madaxweyne waa mahadsantahay. Aan dhaho ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare xasan cali qeyre, mudane ra-iisul wasaare waa mahadsantihiin. Amisom waa mahadsantahay, ciidankeenna qaranka soomaaliyeed gaar ahaan taliska ciidanka booliskana inay ka howlgeli doonaan sidii nadaafadda iyo ammaanka iyo bilicdiiba ay nagala qayb qaadan lahayd. Wabillaahi towfiiq, hambalyo kulligeen.